waxa jira kumanaan caruur ah oo aan ka qayb qaadan karin farxadda maalinta ciida sababtoo ah waalidintoodu uma awoodaan wax ay cunaan iska badaayay dhar ciid waxayna maalinta ciidooda ugu dhamaataa ayagoo ooynayaan oo murugaysan oo gurigooda fadhiyo anakana caruurteena waxaan u iibinaa dharka ugu qurxoon waxaana geynaa meelaha ciyaal ku ciyaaraan saasitaan waxaa siinaa ciid mubaarak ka waran haddii intaas aadan u awoodi karin caruurtaada maxaad dareemi lahayd marka anaku waxaan ahaa dhallinyar isxilqaantay oo la dhaho tabantaabo waxaan rabnaa inaan ka farxino caruurta agoonta oo wejigoodana aan ku sawirno dhoola caddaynta marka idinkana nagala qayb qaata sanadkii hore waxaan awoodnay inaan ciidsiino 1510 caruur ah kuwaasoo aan ka soo kolxulnay 7 degmo oo ka tirsan gobolka banaadir waxa aynu iskugu jireen masaakiin iyo agoomo insha allah sanadkan waxaan rabnaa in aan ka farxino 2500 oo caruur ah halkii cunugna waxaan u qoondeenay inaan ku ciidsiino $25 oo keliya haddii aad nagala qayb qaadatiin oo waxa awoodin aad soo dirtiin walow $1 ama hal cunug dharkiisa oo $25 ah markaas waxaa awoodi karnaa inaan ka farxino malaayiin caruur ah oo agoomo ah waxa awoodin nambarkan ku soo dira ama akoonkan ilaahay miisaanka xasanaadka idinkugu saaidiyo mahadsanidiin filimkan waxa uu bilaabanayaa maalin talaada ah lamaanahana waxa ay ku safraayeen dhul saxara ah waxa ayna wateen xayawaan lagu magacaabo rango laakiin asaga ma yaqaano qofka uu yahay waxa uuna ku noolaay dhaladan dhexdeeda waxaana loogu dhex diyaariyey dabeecad kasta oo u baahnaay wax kastana waxa ay hal mar isbedeleen markii uu gaaray galashil ranguna dhaladii uu ku jiray waxa ay ku jabtay laamiga dhexdiisa heerkulka saxaraana waxa uu ahaa mid aad u sareeyo biyahana waxa ay ku umi baxeen waraaqadahana ku gubteen ilbiriqsi rangu waxa uu cod ka maqlay dhanka midig markii uu u dhowaadayna waxa uu arkay xayawaan kaasoo dhexda gaari ka maray waana xayawaankii uu sababka ahaa in uu gaarigooda shil galo waxaana lagu magacaabo roadkill waxa uuna isku dayay inuu wax u sheego rangu laakiin rangu ma uusan fahmin waxa uu u sheegayo roadkill waxa uuna u sheegayay maskiinka inuu aad u haraadsan yahay oona u baahan yahay biyo roadkillna waxa uu ku dhahay haddii aad rabtid inaad ku caabiyo waxaad igu caawisaa inaad istaago laakiin roadkill waxa uu ahaa mid aad u culus ranguna ma uusan awoodin inuu istaajiyo islamarkiina gaari ayaa ku dhacay labadooda kadib rafaad badan waxa uu ku soo dhacay dhulka wuxuuna u imaaday roadkill waxa uuna ku dhahyay haddii aad rabtid biyo waa inaa aadaa tuulada lagu magacaabo dirti waana arbaco waana maalintii ay biyaha imaanayaan waxa uuna u sheegay meesha ay ka xigto tuuladaas saxaraan ay joogaanna waa saxaraha majoofi xayawaanadana malaayiin sana ayay ku qaadatay si ay ula qabsadaan cimiladan aadka u adag laakiin rangu waa u dhimanayaa asagoo ku dhex socda saxaraha waxa uu hal mar maqlayaa cod kaasoo ah iskhari markii uu imaadayna xayawaankii qeylinayay waxa uu arkay inuu ku dhuumanayay dafada asagana markaas waxa uu bilaabay inuu iskhariyo laakiin xayawaankii kale waxa uu ku dhahay meesha ka carar waxa uuna bilaabay asaga inuu meesha ka cararo sidii uu cararaya ugu dambeyntii dafada waxa uu ka galay dhalo dafadana dhalada ayay qaadatay waxa ayna ka soo daysay samada markii ay soo laabatayna waxa ay dhalada ku kor dhacday xayawaankii iskarinayay labadoodana waxa ay bilaabeen inay ka cararaan dafada rangu dhaladii uu ku jirayna laba ayay u kala qaybsantay kadibna way istaagtay rahiinana waxa uu bilaabay inuu ku qoslo laakiin asagana waa lala tegay habeenkiina waxa uu seexday tubo hore dhexdeeda intii uu jiifayna waxa uu ku riyooday titiin ka baxaya saxaraha oo isku bedelay dabada maska asagana uu ku dhex cararaya titiinka dhexdiisa dafada ay bursanayso ugu dambeyntiina waxa uu is arkay asagoo biyo ku dhex qarqamaayo kadibna waxa uu soo raacay biyaha sidaas ayuuna ugu soo baxay tubada waa sida adigoo ku riyoonaya qof hurdada kaa kicinaayo aadna u malaysid inuu riyada kugula jiro aan ku soo laabano filimkeena rangu waxa uu isku dayay inuu cabo biyaha laakiin kulaalka meesha ka jira awgeed biyaha waxa ay ku uumi baxeen si dhaqsi leh meeshana waxa ay isku barteen gabar la dhaho binis muran badan kadibna waa ay isfahmeen laakiin binis waxa ay leedahay dabeecad qalal kadibna labadooda waxa ay isku raacayaan tuulada ugu dambeyntiina waxa ay imaadeen tuuladii tuuladana dadka jooga waxa ay la rafaadsan yihiin biyarida iyo cunto la'aanta ka jirto qof aan tuulada ka tirsanayna wax badan ma sii joogi karo ranguna gabadhii ay isbarteenna waa ay inkirtay asagana waxa uu ku qasbanaaday inuu isku ekeysiiyo dadka tuuladan ku nool meel kastoo aad tagtidna see tahay ayaa loola yaalaa ugu dambeyntiina waxa uu soo galay maqaayad ku taalay tuulada qof kastana waxa uu bilaabay inuu asaga eego waxa uuna dalbaday hal galaas oo biyo ah dhammaan dadkii meesha joogayna waxa ay ku qosleen asaga asagana waxaa la siiyey titiin shiidan xaraarka titiinkana tixsigii caba xataa waa u dhimanayaa kadibna waxa ay ku dhaheen kuma tahay niyadda ayuu iska dhahay qof walba ayaa noqon kartaa waxa uuna bilaabay inuu indhaha u shito wuxuuna u sheegay inuu ka imaaday galbeedka fog wuxuu kaloo u sheegay meesha ay ka imaadeen inay dilaan hal qof si ay ugu quraacdaan ayna ugu furtaan cabiteedka kadibna waa cunnaa qof walba oo meesha joogayna indha ayaa ka soo haray cabsi darteed intaas kadibna waxa uu u sheegay in aan laga weyneyn meesha uu dhibka ka jiro magaciisana uu yahay rangu kadibna mid ayaka ka mid ah ayaa ku dhahay adig miyaa qofka dilay walaalaha jengines lix qofood ayaana halkii xabad isku dhex martay koodii toddobaadna waxa uu u dhintay caabuqa qof walba asaga dhegaysanayana waxa uu aaminay markaas inuu yahay geesi waxay aamineen xataa inuu hal xabadood ku dilay 7 qof islamarkiina maqaayad waxaa soo galay gangistaryaasha tuulada ayaka dhan cabsi darteed ayay waxay ugu baneeyeen wadada asagana uu weydiiyey yaa waaye qofkan waxayna u sheegeen inuu yahay qofka dilay walaalaha jenkins
وليبنا حال حبد أوكلية ونكود لي ما نأهن أسق ميت أذيك كابقايو رنجونا ودناها أي أفك أسوق لي كديبنا وحى وبلانس ذي عيار تشيشكا سيو تجابي إنه حال حبدات كديلي كرتطبق فوت مركي لتجي برحدة رنجو وحى وبلابي بوتديسا وحى أنا كده عيسوم كيسا حوجا كديبنا وحى إماتي دفضة دتك تولد لأن وعيك العررين جانجسترادنا وحى جلين جاريجودا مركي لجري برنجو رنجو مركي واركي إني عررين جانجسترد وحى وقاتي إن أسق لجا بقي وحى ونسكت لجي بلاية جاس عبتو مركي وسجستين وحى واركي دفضة أسقنا وحى وبلابي إنه عرراء أو بلبن الأنتو دتك تولد كنا لاين سئاد هاي وآمنين حتى مركي وعبسدرت لا أنتنا وحى وهستين إن وكوضو قرشلا بعد دفضة عجياش إذا أود بدن وحى أودي إني سدح أوكل لكتوميشي وكجري رنجون ودك الأمة بنانين أو أنك أهن إنه عرراء سدو أوفكنا إنه وحى وكجلي مشين كعبتانك أيضا وحى إسكو ديدي إني جبت سد لذا لكن وحى صور عايشلين كدبنا وحى أي جلسيشلين كمشينك مركي وصور عير رنجو وحى وكبح صدي ماشى دفضنا وحى أركتي حرقة أحد وجحرن وأين الرعديستي وجدبتي نوحى قبتي حرقة رنجون وحى وجو أنصدي إنه دل دفضة لكن وحى وجو أنصدي إنه جر حرقة كدب رفلكشن كحبده وحى أجرتي حرقة علينا يي توان كبيها وحنا كدل عيد دفضة سداس أيون كدلي لما ندتكي نوحى كسب حين جريه هذا وحين أجدين إن كدلي دفضة حال حبض أنت كدب نوحى وعيد دق مجال ذا مركي ولك المين وحى الوسو دبي بيها ربك كدب نوحى وذي بلكونك وحى ون أشجعي دتك إني مالك استأوش قيان سدا كهري لهاين بيو وحين أمسيهن إني بريت كفي عناد دنت حال ذا مانتا دتك نوحى أيكو قصبيهن إني وحون آمنان مانتا أذيع أيكو أمسيهن كدب نوحى وكدي ماذا حتولذا لانك كلانا بينس وحي عادي بنجي بيها سيو غلطو بيدين سيو ورابي صبرت بهذا ماذا حبنجي نوحى وأشجعي إن لوجر حال ذا حلقان أو كلانا على بحكرين وحدين بينس نما يسنكو قنعين هذا الكيسة سيأيد أو قنعين أسجن وحى وتصي بيها كجر بنجيا وحنا كجر تليح مالين بيل استعمال كرة أوكليا وحنا كلت لي إني بوقت دوق مجال ذا مركي أوتكتين مؤسن قابلين كدي من أيضا وحى وصل عبتي مذا حبنجي بيها أسجن وحى وكل هي وحى كعوين كرة أوكليا مذا حتولد ذا مركي أوت منا مذا حتولد وحى أي بلاوذي إني أشكتو إني أبهنت بيدين سي أي أبد بعد سبرت أبي هذا أنت أي سلمينين هذا كان هل مر أي قل شيء مركي أي صوف عناتنا ما يسن هلين وح جباب وأين إسكب حذي مالك أربعة ساعات مركي يكون عذي لح ساعة أو ظهر نمو وأنا وقت جي أي إمال هاين بيها قف كستنا شقذي وهاي أي كسو تجي وحى أين جلين صف أيك وتويل أي كوش وانا يان بيها وحى أين وذا عذين أنك برحد بيها وجد بيتنا بيها تبذ وعي إمادين وحى أنا لما تود ماشي كسو لبيد وقم جال ذا وحى أنا لك يني فرها تبذ قف كستنا وحى وكر جوينا إنه هلي دونا ما أنت بيكو فلان رنجون وحى الوشر في إنه نقد قف ككوباد إيه بيها هلي دونا مركي تبذ لفرين وحى كسو داتي ليقو دتك لنا وحى يكون قطي وحى أيسن فيلينين وحين بلابين إني بوقان دقة مجالدنا وحى وبلابين ودتك قنعيو وحى ونكون هي أتكست حالدنا وعي في عنادن تاع بنجينا وحى كجر بين وفلان إلا أربعة ذكلا هل مر دتك وحى كسر رح بحذي بينس وحين شكت إني بيو كجرين بنجيا دتك أنا مركي مقلين بنجي إني سن كجرين بيو وعي حناخين ماشان وحى كبلابتي فاضو إلا مركي دم أورانجو كإمادي وحى ونقو جلادي دتك أنا إني سو جلام بنجيا وحى ونكون قنعي إني بيهن كفلين وعي جرسي كرانا إلا أربعة ذكلا وحونا بلابة إنو عب بيها أو نسكوش شبا بيها نوحا أي نقضين كوبا هين كرا إلا شن مالين وحونا أوبا لنقاضة إنو وقت جيس أولان أهور دونا سي أو إلالي بيها ساقدي لحنا توقع أياد لك هوستيس كسو بحين كوا صوربان إني دعان بنجيجا بيها ميل أودو بنجيجا أينا كسو بحين وحانا كهور إماذي رنجو وحونا أوكينا قلبك لك الوقضة سي أي أو لابتا ماشي أي كي إماذين وحا أو نهشيس كولا قلا إني عالاليان بنجيجا صباح إي قلب إي هبين أيكا نوا أي أقبلين مسؤولي داس وين وسيدي أذيكو عالالي كاريغاتي رجي lagu soo diray inay ku dilaan subaxdii xigtay tuulada waxa ku dhax araray qof ku qeylinay bankiga waa la dhacay intaas kadib dhammaan dadkii tuulada waa isku soo baxeen waxa ayna ku qeylinayeen hanalo soo celiyo biyaha duq magaaladana waxa uu isku dayay inuu la hadlo laakiin waxa hadalka ka dafay rangu mana uusan garaneyn asagana waxa uu u sheegay dadka ilaa markii dambe uu sheegay inay isku diyaariyaan inay soo cishtaan biyaha waxayna bilaabeen inay baxaan ayko garaneyn meesha ay u socdaan waqti dheer kadibna ayko daalan ay soo laabteen ranguna waxa uu gacanyar ka dhigtay mid kamid ah dadka kaas oo ahaa mid khibrad u leh deegaanka isla markiina waxa uu tusay meeshii ay ka baxeen tuugada habeenkiina waxa ay bilaabeen inay ku dhex socdaan godka godkana waxa uu lahay wadooyin badan ugu dambeeyayna tuba ay arkeen waxa ayna bilaabeen inay raacaan tubada ayaka ku dhex socdana waxay arkeen il weyn laakiin ayaka ma aysan arkin way si socdeen ugu dambeeyayna waxay tageen meeshii tubada ku dhamaaneysay waxay arkeen godka afkiisa kale inuu ku yaalo saxaraha dhexdiisa waxay kaloo arkeen madaxa bangiga meedkiisa markii ay u soo dhabaadeen waxay ogaadeen inuu biyaha ku qarqamay waxayna bilaabeen inay u duceeyaan intaas kadibna ayaka saxaraha ku socda waxay arkeen
qaatay miraha tiitiinka waxay ogaadeen in dad inta ku nool yihiin muddo badan ayayna hor u sii socdeen habeenkiina si nabad ah ayay u nasteen subaxdii xigtayna waxay arkeen dad ku nool saxaraha dhexdooda isla markiina waxa ay fahmeen inay yihiin dadkii dhacay biyahooda waxayna degeen qorshihii ay dib ugu soo cishe lahaayeen biyaha qof ayayna buurta ugu tageen si uu u sii ayaka fariin waxayna iska dhigeen qolada daansiga kadibna hal mar ayay ku qabteen qoryahooda markii uu xaalka meeshaas maray waxaa dhulka ka soo baxay dad badan ranguuna lama filaan ayay ku noqotay midaas qofkii buurta saarnayna waxa uu bixiyey fariin ah in uu soo socdo dhiib kadibna waxa uu riday biskooladiisa meeshana waxaa ka bilaabday foodo gaadiidkii biyaha saarnayna waxa uu bilaabay inuu cararo rangu iyo benisan waxa ay koreen gaariga kadib isbuursi iyo rafaad badan wax dhammaantood waxa ay ogaadeen inay ku jirin gaariga biyo ranguuna waxa uu ku eedeeyey inay dhaceen bangiga iyo inay dileen madaxa bangiga ayagana waxay u sheegeen inaysan dilin qof caagadan ayadoo furanna waxaa ka helnay saxaraha ranguuna waxa uu ku soo laabtay tuulada asagoo gacan maran oona wada dadkii uu ku eedinayay inay dhaceen bangiga shacabkii tuuladiisana waxa ay ka jabeen niyadda maadaama uusan rangu uusan wadin wax biyo ah intaas kadibna rangu waxa uu aaday duqa magaalada markii uu u tegayna waxa uu ogaaday in uu yahay kii dilay madaxa bangiga iyo kii dhacay biyaha intaas kadibna waxa uu ogaaday in duqa magaalada uu dhisanayo magaalo weyn si mustaqbalka ay ugu ilbaxaan wuxuuna ku dhahay rangu haddii aad rabtid adiga waa nagu soo biiri kartaa haddii kalena waa iska bixi kartaa rangu waxa uu ogaaday in madaxa bangiga uu ka diiday in uu la jiro kadibna sidaas lagu dilay ranguna intaas kadib waxa uu go'aansaday inuu ka tago maadaama uu yahay asaga sharci ilaaliyaha deegaanka duqa magaaladana waxa uu iibsaday dhammaan dhulkii tuulada dhulkaana qiimo ma lahan haddii aysan jirin biyo laakiin asaga waa kan gacanta ku haaya biyaha intaas kadibna waxaa arkaynaa shacabka tuulada oo ku banaanbaxaayo in dhulkooda la iibsaday ranguna waxa uu bilaabay inuu dejiyey dhammaantooda intuusan dhammaynin hadalkiisa waxaa tuulada soo weeraray maska maskaana tuulada ma uusan soo weerari jirin intii ay dafada nooleed maadaama rangu uu dilay dafada maskaana hadartan waxaa soo adeegsaday duqa magaalada si uu u dilo rangu maska markii uu imaaday tuulada waxa uu daaha ka qaaday in rangu uusan dilin walaalaha jinkis wuxuuna ku qasbay inuu ka hor qiro dadka hortooda wax walbo shacabkii tuuladana waxa ay ku noqotay amakaag maskana waxa uu awooday inuu tuulada ka buriyo rangu ranguna waxa uu dib ugu soo laabtay laamigii kaasoo gaarigooda uu shilka ku galay waxa uuna niyadda iska weydiiyey aniga kumaan ahay waxa uu gooyey laamiga waxa uuna tegay dhinaca kale meesha ayuuna ku suuxay kadibna nuuc ka mid ah xayawaanada ayaa qaaday asaga iyo koofidiisa ranguna waxa uu ku soo kacay meel saxaro cad ah wuxuu arkay gaari ay ku jiraan bilado dahab ah kadibna waxa uu arkay nin qalaad oo aan la garanayn dadkana waxay ugu waceen ninkii aan magiciisa la garanayn wuxuu u sheegay wixii uu kala soo kulmay dadkii ku noolaay tuulada iyo inay u haysteen geesigooda inuu yahay haddana uusan garanayn asaga si uu ugu laabto nin aan la garanayn ayaa waxa uu ku dhahay malihid adiga doorasho kuna laaba ayaka maxaa yeelay ma jiro qof ka bixin karo taariikhdiisa kadibna waa uu ka tegay sannado badan ka hor dhulkan waxa uu ahaan jiray mid ka hooseeya badda geedahana waxa ay u dhaqaaqeen meesha ay biyaha jiraan ranguna waa uu daba kacay kadibna waxa uu arkay meesha ay bini aadamka ku nool yihiin biyahana waxay ahaayeen kuwa la ilaalinayo kadibna wuxuu ogaaday sirta duqa magaalada iyo meesha uu biyaha ka keeno wuxuuna arkay geedihii oo dhan uu aadayaan hal buur markii uu tegayna waxa uu arkay inay tahay meesha biyaha laga fasaxo intaas kadibna waxa uu go'aansaday inuu dib ugu laabtay tuulada kadib markii uu tegay tuulada waxa uu argay qayb ka mid ah tuulada oo laga dhigay khabuuro dhanka kalena duqa magaalada waxa uu benis ugu wacay in uu ka saxiixo dhulkeeda laakiin ayada waa ay ka diiday biyihiisa ayna wejiga ugu shubtay maskana waxa uu isku dayay inuu ayada uga cag guleeyo laakiin rangu ayaa waxa uu ku dhahay banaanka u soo bax markii uu maska u soo baxay banaanka asaga oo wato benis rangu markii uu ku dhahay dhulka dhig ayada waa uu tuuray waxa uuna aaday xagga rangu mana uusan ogeyn inuu meesha yaala dabin halka shacabka tuulada ay soo diyaariyeen tuubada biyaha mid ka mid ah shacabka tuulada ayaana isku dayay inuu dilo maska laakiin asaga ayaa dhintay maskana waxa uu dul istaagay dabinka kadibna waxaa imaaday biyaha maskan intuu kor ka imaaday ayuu dhulka ku dhacay ranguna waxa uu iska dhigay inuu dib u soo celiyey dafada maskana waxa uu dareemay inaysan ahayn dafo laakiin uu yahay kibili ama fiidmeer wuxuuna bilaabay inuu xabadihiisa oo dhan uu ku khasaariyey fiidmeerta waxaana fursaddaas ka faa'iidaystay rangu duqa magaalada ayaana joojiyey rangu asaga oo heesta benis kadibna labadooda waxa uu rabay inuu ku dilo biyaha intaas kadibna uu ka takhaluso maska markii uu isku dayay inuu dilo maska biskooladiisa xabad ma aysan ku jirin xabadahana waxaa mar hore kala baxay rangu waxa uuna ku jebiyey dhaladii uu ku jiray dhammaantoodna waxa uu bannaanka u soo saaray biyaha duqa magaaladana waxa uu isku dayay inuu sirsirto rangu laakiin waxa uu u jeediyey maskii uu rabay inuu dilo
maskana waxa uu xishmeeyay rangu intaas kadibna waxa uu la tagay duqa magaalada filimkeena waxa uu ku dhamaanaya tuulada dirti oo heshay biyo ku filan intaas kadibna dadka tuulada waxa ay noqdeen kuwa ku raaxaysanaya noloshooda kadib rafaadkii adkaa ee soo mareen muqaalkan waxa idin qoray kabta majid waxaana codeeyay aniga waxa jira kumanaan caruur ah oo aan ka qayb qaadan karin farxadda maalinta ciida sababtoo ah waalidintoodu uma aboodaan wax ay cunaan iska badaayay dhar ciid waxayna maalinta ciidooda ugu dhamaataa ayako ooynayaan oo murugaysan oo gurigooda fadhiyo anakana caruurteena waxaan u iibinaa dharka ugu qurxoon waxaana geynaa meelaha ciyaal ku ciyaaraan saasitaan waxaa siinaa ciid mubaarak ka waran haddii intaas aadan u awoodi karin caruurtaada maxaad dareemi lahayd marka anaku waxaanaa dhallinyar isxilqaantay oo la dhaho tabantaabo waxaa rabnaa inaan ka farxina caruurta agoonta oo wejigoodana aan ku sawirno dhoola caddaynta marka idinkana nagala qayb qaata sanadkii hore waxaan awoodnay inaan ciidsiino 1510 caruur ah kuwaasoo aan ka soo kolxulnay 7 degmo oo ka tirsan gobolka banaadir waxa ayna iskugu jireen masaakiin iyo agoomo insha allah sanadkan waxaa rabnaa in aan ka farxino 2500 oo caruur ah halkii cunugna waxaan u qoondeenay inaan ku ciidsiino $25 oo keliya haddii aad nagala qayb qaadatiin oo waxa awoodiin aad soo dirtiin walow $1 ama hal cunug dharkiisa oo $25 ah markaas waxaa awoodi karnaa inaan ka farxino malaayiin caruur ah oo agoomo ah waxaa awoodiin nambarkan ku soo dira ama akoonkan ilaahay miisaanka xasanaadka idinkugu saaidiyo mahadsanidiin fi amaanillah ka farxinta caruurta agoonta iyo danyarta ah waxaa lagu helaa jannada eebbe weliba manzil sare sida uu noo sheegay suubaneeni maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh caruurta agoonta iyo masaakiinta ma lahan waalid ka farxiya maalinta ciida innaga ayaa waalid ah oo nalooga baahan yahay inaan ka farxino maalintaas maxaa yeelay waalidka ama dadka kafaalo qaaday waxaaba ku adagba inay u helaan quudkii iyo cuntada ay cuni lahaayeen sidaa daraaddeed waa in qof waliba oo innaga naga mid ah uu isxilqaamaa uu bixiyaa waxa uu awoodo haba yaraatee sadaqadu maalka ma yarayso bal way ziyaadaysaa cizi iyo sharafna qofka baxsada way u ziyaadaysaa ehel iyo qaraabana way u badbaadisaa sidaa daraaddeed waa in aynu dhayalsan farxadda maalinta ciidda ee caruurtaasi agoonta iyo masaakiinta isugu jirta oo ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa aan fadli badan kaga kasban karno qof waliba waxa uu awooda haba yaraatee hala soo baxo waa naxsantii